gudoomiyaha dalada talawadaag injineer Khadar Xuseen Cali oo waraysi dhinacyo badan taabanaya telefishanka Star ku siinaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu goorayntii ka hadlay waxyaabaha ay u taagan tahay dalada talawadaag waxana hadaladiisi kamid ahaa waa dalad balaadhan oo ka shaqeysa urur siyaasadeed oo diba ah si toosan oo hoos taga xisbiga mucaaradka ee wadani daladani muddo badan bay soo shaqeynaysay muddo badan waxaan ku soo jirnay hawlaha arrimaha kala duwan ee siyaasadda markan aragnay marxaladda dalku ku jiro iyo waqaca uu taagan yahay ayaa waxa waajib noqotay inaan hadalno kadib marxaladda ka hadalno ka dhan yar ahaan hadan ku yar noqdo talawadaag iyo shaqooyinkan qabanay ee activity aan qabano talawadaaga shaqooyinkan qabana waa urur dhanka kale ah volunteer oo urur dhalinyaro iskeed soo abaabushay oo ka kooban dhalinyarada ee Soomaaliland oo dhan meel kasta joogan maadaama dhalinyarada ee Soomaaliland 157 ay yihiin marka laga qiyaasay population-ka Soomaaliland dhalinyarada marka la qiyaasay marka shaqooyinka ugu badan aad arkayso sida ka muuqda boorarkayga iyo maxay tahay xafiiskayga wad ka aragto waxaan awood saarnaa dadkeena dhibaataysan laakiin power pressure-ka kuma masarno yani xagga siyaasadda iyo ku hadalkooda Injineer Khadar Xuseen Cali gudoomiyaha dalada talawadaag isagoo hadalkiisa si wata waxa uu cambaareeyay xariga ay xukuumadu kula kacday afayeenkii guud iyo sidoo kale xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ay wadani waxana xukuumadda ugu baaqay in ay labadaasi mas'uul xurriyadooda u soo celiso koo marka kowaad waxaan cambaareynaynaa waxaan cambaareyn soo jeedinaynaa waxaan si degdeg ah xukuumadana ugu sheegnay inuu soo deeyso dadka ku xiran sharci darada hadda waxa sharci darro ku xiran xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka ay wadan iyo afayeenkii muddo gaaraysa 7 saacadood laga soo wareegay si sharciyadu u dhigayo qof kasta 4 saacadood ayaa maxkamaddu ugu horkeeni kara ilaa hadda maynaan arag meel maxkamaddu uu keenay bal xitaa wararkan waxa sheegeen ilaa in ay joogan amba loo dhaadhiciyay jeelka madheera sidaa daradeed waxyaabaha dalkeenu hadda aan u baahanay maadaama shuruucda ay waajibtiin loo hoggaansamo waxyaabaha waajibka ah inaynu isku beero jeenba loo sheego waxa si bilaa shuruucda aanu ka urahan haddaan xukuumadda hawada ugu mareyna in loo soo celiyo labada xubnood ee hadda xiran horta seen ka warqabno dalkeenu wuxuu leeyahay shuruuc iyo constitution lagu maamulo shuruucda constitution ka dalkeena lagu maamulana waxa waajib ah inaan raacno way soo to ahmeyna sameysanin hadaan shuruuc iyo constitution dalka aan ka jirin demeena sameysanin iska dinna laakiin waxa waajib ah shuruuc iyo constitution kiinu yaa leena ixtiraamno waan ku dhaqno sida daraadeed waxaan ka warqabtaan maalmihii dambeeyay waxa muran badan ka taagnaa baxaga siyaasadda muran badan ka taagnaa arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo komishanka doorashooyinka doorashada qabanaya waxa xubnaha xisbiga mucaaradka aad uga biyadeen laba xubnood oo kala ah ninka loo yaqaan riiraac iyo inta dheerahado kaltuun riiraac sidan arkayno waa nin xisbiyahana waa nin runtii de xisbiga kulmiye shaqooyin fara badan soo qabtay kala waa qof shaqsiyan muwaadin reer Soomaaliland xaq buu leeyahay qabto laakiin waxa diiday shuruuc Soomaaliland ee constitution ka xeer article 20 ga doorashooyinka ayaa ka horyimi diidan inuu noqdo maxay tahay xubin dhexdhexaadin ka noqoto sida daraadeed madaxweynaha qaranka waxaan maleeyay raacayna de abaal fara badan isku leeyino waan xisbigiisa in badan kala soo shaqeeyay talabadan kale waxa ka muuqatan arkay madaxweynaha inuu yahay nin abaal ka hor u celiya hadii isku wanaagsanay riyaha wax walaan la aad xilla jeeshay waxaan la leeyahay raac waxaad magacowday tiriyaha ciidanka qaranka laakiin waxaan ku arkay inaan u dhex noqonahay komishanka doorashooyinka ee xilka loo jeeshay oo xilka Soomaaliland weynad geysar yara laakiin arintan caakiran ee isaga daraad imaanta reer Soomaaliland u caakiran tahay waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inaad xore talaabada uga noqoto oo aad ka qaado waxa maalmihii u dambeeyay maqliseen oo aan baad ka warhayseen in ilaalada gudoomiyaha xisbiga fargelin lagu sameeyay kulaysan ka warqabnay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa ciidan u dhaxa madaxda dalka kala duwan ee sharci uu ogol yahay inay ilaaliyaan waxa waajib ah seen ku shuruucaha dalka iyo aan ugu dabaalano iyo qodobada dalkeenu yaala waxa waajib ah in la ilaaliyo ciidamaduna ay dhex u noqdaan cid walba kastay ilaalinayaan oo nabadgelyadooda mas'uul ka yihiin haddii kale de qof u leeyahay haddii ciidanku hebel ma ilaaliyo hebel kale ma ilaaliyo dalku wuxuu galay xaalad fowdaan oo ninama way doona cid ilaalisa ugu dambeyntii injineer Khadar Xuseen Cali gudoomiyaha dalada talawadaag waxa uu talooyin dhaxalgal ah u soo jeediyay madaxweyne Biixi waxana hadaladiisi kamid ahaa iyo anu ku hadlaya af dhalinyar fara badan waan hadalkooda soo gaadhay madaxweynaha laakiin jiclaan lahayd inuu soo gaadho anoo ku hadlaya dad fara badan hadalo badan oo ka dhex guuxaya anoo ku hadlaya dad fara badan oo bulshada percentage ugu fara badan hadalo badan ee madaxweynaha jiraan la inay ku dhahdan laakiin meel ku sanbariyaan ilaa ayaan jecel halkeen ka dhahdo koow maanta dalku seenu dalku badbaadino waxyaabaha hor yaala adiga ay ku taala madaxweynaha weynad
كناس الشاء أظهر مرسى وأنا رواف بشبدن أفقد كحال ذي قارحنا ليه أفقد كحال ذي وحدوي أنا كهذا قدر كهذا أه إنسي بلا شروط لو سودا المسلمين تحس بجاي الله تحرحون وكو إن حكومة دولار تشروعها ذلك يكون استشهاد وحيابين كيسين ويكون استشهاد كي شروع ذلك توقف كستوى قوية وآخر سنة وطالع مركب حوادث بين لا احترام شروعها يقدر وحيابه إنه يال صدق إن حملها لغو مرسية هي كمشي كدور شوين كسبيشال من ولا بدو حملات إن مدح من سبلا شروطا سينقو قاعد دورنا ما دام حسب إذا معارض إن بدنا نو تناسلين ما دام حسب إذا معارض إن بدنا كون تناسلين سوري إن بدنا كون تناسلين وتناسل فربنا القدومية حسب يكون متشي ما أنتوا حلاقات بهي دوما أنت ذلك هدنا لدينا نقطه إن قدر كلام كلام واحد استحاضة كلام تورين كان كوسو تشيني قدومي مدح من حكم ده كو إن الباب ضو فرتون مدح هذا إرجوين كإسكو إسكو حلقامي كهل لي دوني إني بتبادين قرن ماذا تشي ورد الصومال هذه ندمة من عضو قرطي لكن هو قرطيني بتبادين ورنتي ضد احترام في رمضان يشرف في رمضان الله هيو قرن كان مسجد في رمضان كله كم ديهن إن الباب ده وفرته وإرجوين كعب قادته وإرجد عب قادته وانقها بريني قدومي حسب قوتن إنه قاتي إرجدي ويسامان ده هروح يطر هذا إرجدي دوا على الدين مركم ده حبينا عادي قرينا كوجس متمني وحن قولت هنا إن إرجد كوتي ما قادته قوي كده بيشنا هذا كبحية حبيا عندوني استغنا كشيء كوردينتا لو سو كوردين لو سو غبيي غولها غوتا قران كتشبيرد سومالا مدو كوردينتاسي حدي اي كو دواقان غولها غورتدو waxaan gali doona waxa dalku gali doona fowda labaad waxaanti ka soo kabashaan lahayn mudu kordinta waxa aan ahayn wixii ah amba logistics amba yaani qalabka naga dhimeeyay wixii aan ahayn ka badan wixii dadka u tusaya in ay cimri dhar golaha baarlamaanka ay ku sii fadhinayaan ay noqoto yugo muddo 4 toban sano hadda maraya waxa noqon doonta dimuqraadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo noqotay in lagu tunto lana baabiyo xariirka wasaar telefishinka madaxa banaana Star TV Hargeysa.